hay'adaha qaxootiga UNCR iyo dawladda Kenya ayaa iska kaashanaya dhismaha suuq dhawaantan ku gubtay xiriyaha qaxootiga xagar dheer sida warkaan ugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daad dayactirkani ballaran lagu sameeyay suuqii dhawaan saameenta ku yeeshay dabkii aanu soo dhaafnay usbuucyada ayaa waxa hawladda yactir ku sameeyayaan hay'adda qaxootiga UNHCR iyo dawladda Kenya kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dhisitaanka suuqani hadaba ganacsatada ku nool suuqan weyn ee xirada xagar dheera ayaa si weyn u soo dhaweeyeen hawladda yactireedkan lagu sameeyay suuqii saameenta ku yeeshay dabkii usbuucyadeena soo dhaafnay ka dhacay suuqani kadanta yar ilaa ma horto waxa uu hayaa anaga waxaan hayna malaayo kalmaan waxa uu ma dhaana anaga musuul maanaayo qaxootu maan musuul garay soo qaxootu maan musuul garay noogii dad hadda xanta haysta maneen waa gubal saayada weey waxaan u heli karno hay'adaha iyo dawladda oo gacan waxaan u fiisanaa codsiga u fiisanaa ina gurigeega jidka u maro maadaama aan arkay dadka dhibka ku dhacay ganacsiga dhibka ku dhacay iyo suuqa maadaama aan arkay jidnu ugu soo toosay anoo gudoomiyaha suuqa waxaan saxay inaan gurigeega la burburiyo jitsu u sameeyo maxay dadweynaha ay ugu calma qaataan saasa ku beeliyaani waana saxay waqtashaha dhabta noo yeela waxa weey in wadooyinka aan bixino aanan ogolaanin mar dambo in wada la digo oo wadooyinka la xiro in aanan ogolaanin in korontooyinka macbilka ah oo guryaha jiinkaraha iyo geedaha lagu xirana waa inaan ka mamnuucnaa dadka wadada digayna inaan macnaha u sameyno meelo qaas ah oo ay ku ganacsadaan ayaa nooga qorshaysan oo macnaha nagu noqotay dhibaato aad u weyn dadkii wadooyinkii bay degeen ninkii dukaan lahaa wadadii buu ku soo durkay ninkii aan boos lahaynna wadadii buu dhex tagay marka waxay noqotay ma aragtay arrin adag markii dabka uu dhaco inay dabka la gaari waayo ciyow mid kale caawimaad badan baan yaan dirsanay oo qaayli badan baan dirsanay insha Allah waxaan filaynaa in caawimaad aan helno mid kale maadaama dadka qaarkood wax ay kala baxeen dukaankoodii mali marka dukaamadan jingooyin bay u badnaayeen dukaamo jingooyin laga dhisay UNHCR iyo qoloyinka kale ma aragtay la halwadaago maxaan ka codsanay in caawimaad oo dhanka dhismaha ay ku saacadeeyaan dadkii wax soo gaaray taasna insha Allah talaadadan ogaanayna si kastaba ha ahaatee maahan markii ugu horeysay dawladda Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR ka qayb qaadanayaan dhisitaanka suuqii saameynta ku yeeshay dabka iyadoo sidoo kalena ganacsatada ay si weyn u soo dhaweeyeen wa maxamuud Aweys Maxamuud Daad TV ga Somali Cable xiriyaha qaxootiga dhadhaab Kenya